idinkoo xoro ba dhalateen gadbad sonkor iyo damirki nama goyso hadii wax la idin qabtay korkiina ka muuqalay inankii yaraa iskuulka joogay ee wasiirka la hadlayay ee laha halkaas aanu galgalana ayaa oran la si fiican baan u seexdaa ee salaxley ku sugan tahay madaxweynaha maanta xilligiisi la doortay u dhamaaday shan sano ayuu joogay shantaas sano ayuu joogay lacagtii qarankani u lahaa ee uu maamulay intay ahayd ma taqaanaan lacagta qaranku lahaa ee uu maamulay waxay ahayd hal bilyan iyo afar boqol oo milyan waa lacag ka badan kun milyan lacagtaas inta laegtay ma taqaanaan kun milyan waxaan doonayaa inaan degmada salaxley oo keliya ta maahee degmooyin badan oo reer somalilana ayaa duruuftaa qabtaan idinla qaba kun iyo afartaa boqol ee milyan ee lacagteennii hartoogaada lacagtu waa lacagteennii madaxweynuhu ma aha wakhtigiisii la doortay dhammaaday lacagu isagu jeebkiisa ku sitay ma aha waa lacagtii cashuurta ee dadka laga qaaday ee kulligiin cashuurtaa bixisaan qof aan cashuur bixinay idinkuma jiro gadbadda bariiska ah ee iibsataan ee halkana ku cuntaan lacagta ku iibsataan cashuur baa ku jirta koobka shaah ee maqaaxida ka cabtaan lacagta ku cabtaan cashuur baa ku jirta diraca inantu halkan ay ka iibsato lacagta ay ku iibsata cashuur baa ku jirta lacagtaasi waxay ku dhacdaa qasnada dowladda ay ku dhacdaa waana lacagta dowladda laga rabo inay dabadeetana dadka u qaybiso oo ay wax ugu qabato marka harto haddii xataa wax laydin siin lahaa haddii salaxley wax la siin lahaa waxa la siiyey ma ahayn wax dad looga soo beriyey wax dad looga soo tuugay ee waa waxay salaxley xaq u lahayd bay ahaan lahayd laakiin wixii xaqa u lahaydeen baa idinka maqan inamada halkan idinku yimaada ee xilalka xukuumadda ka haya ee aad mooddo inay tuugsanayaan wixii xaqa u lahaydeen ee weliba beenta ku daraaya ee yidhi laamida waxa lagu daray saakaanu soo marnay laamida laamidaasi laamee milyan galay maaha laamee shan boqol gashay maaha wixii dadka deegaanku ay isku dardareen intay doontaba ha leegaatee ayaa galay reer salaxleyna milyankaasi kama muuqdo degmadiinoo kaliyana maahe waa laydinla qabaa inta badan degmooyinka somalilan halkaa bilyan iyo afartaa boqol ee milyan waxba kamay arag hadday wax ka arkeenna degmadii ka aragtay ha ka hadasho ha soo sheegto laakiin tiisa degmooyinka badidoodu salaxley maynu nidhaahna hal milyan wuu ka soo gaadhay shantaa sano hadda waa kun iyo afar boqol oo milyan markaasaa inamadii aad dooratay inamadii idin matalayay xukuumadda idinku matalayay intay halkan idinku yimaadaan ayay idinka dhigayaan in wax laydiin qabtay oo daara laydiin nuuradeeyey haddii wax laydiin qabtay korkiinay ka muuqanlayd wadooyinkiinay ka muuqanlayd biyihiinay ka muuqanlayd inankii yaraa iskuulka joogay ee wasiirka la hadlayay ee lahaa halkaasaanu galgalanaa ayaa odhan laa si fiican baan u seexdaa inankaasaa odhan laa cunto fiican baan cunaa inankaasaa odhan lahaa garoonaan kubadda ku ciyaara ayaan haystaa laakiin muxuu yidhi halkaasaan galgashaa buu yidhi halkee la galgashaa ma meel fiican inankaasi ma gamo fariintu diraya taa weeye
فراشي وينو كاني سيرا وينو كاني قرار بانو بحانا راشيكي وينو كاني محاين عمرات كده من وام بحي قرار بانو بحانا بحي ما قرار مدح نقود جنة قيارنا مدح نقود جنة عدي عدي وين قوة داتي هي قرار يوكو بيون بحانا ها وحانو قمينا وظروف يا باهي اسكول كتالوي وحو شاقين عدي كده ما دي سيسو داك حلا داي إنا أنا قرار شاهي سنين أيو أيو شاقي محو شاقي إنا أنا عنده أكسن ما شاكو عنن بو شاقي منك عنده كين كرواي أين كاير مال في عنو سيحدة سمين كرواي أيا وحوي ندين كينية ها كفي لنا وحقوفة أنا ما هيستو سبب تانو يدنكو كين كرين بانا ندين شاقي ميسكا وحلقو قيب سنة يا مبتكبا نينان ميسكا وحلقو قيب سنة يا تقين oo meel hantidi qaranka lagu qaybinayo joogin oo isagu marti ka ah idinka waxba yaanu been idin sheegin waa hubaanti inuu marti ka yahay hadaanu marti ka ahayn bud kuululila runtu sheegila wixii nin idin ka maqayeen buu sheegila wuu idin hadlila wuu idin doodila ee idin muha friend degmada waxaanu doonaa inaan idin sheegno ama raashin hal idin keeno ama balle hal qodo wax kasto oo la sameeyo la idin keenay waa wax idin ku leedina wax cid kale leedo cid la idin ka soo qaaday maaha midka ogaado sawirka ayaan la idin siinin wixii niba maqan waxa doonaysaana waa waxa inaydu heshaan hadii la yiraahdana waxa xaq u leedin waa heli doontaan anagu xisbi ahaan cadaalad baan u salaxlay iyo degmooyinka kale Soomaaliland bal la doonayna waxa maqana waa cadaaladiin waa wixii xaq u lahaydeen uun ba maqan waxa xaq u leedihiin hadda heshaan inankaasina galgalan maayo naam ka yare maxaan ku raadaa dhowrka 400 la geliyeyna la idinku sheegi maayo dhaam weyn baa la idin sameeyay imisa goor baa dhaam ka yare la furay saddex jeer baa la furay oo kamarada la soo qaatay oo halkan la yimi barina markan maanta nimi wax laga yaabo inay soo noqdaan haddana dhaam ka furaan laakiin deereer salaxleeyaga is og iyaga duruftooda og hadii 4-3 qof oo dawladda hoose ka shaqeeyay inta qaad yar loo qaado dabadeedana la yiraahdo salaxle way baraadhay de salaxle wataaso warkeeda way haysa cid idinka warame soo idinka isaga keen xogagaalsani ma jirto mi jirtaa ma cid waxa jirta ma cid waxa jirta og sida u nooshihiin iyo duruftaha ku nooshihiin imisa qof ba salaxle ka shaqataga imisa qof bay salaxle dakhli soo gala wada ma jirto garoon ma jiro dhaqtar ma jiro waxbarasho ma jirto marka ilaah baalid ku dhaariyay wasiir toorna intu halka yimaado idinkana caayib ay idin ku tahay isagana ceeb bay ku tahay inuu yiraahdo salaxle barwaaqa ka jirta anagu inta noognahay dawladdu kharashka isticmaalaysa miisaaniyadda la geliya miisaaniyadda dawladda ayay ka muuqataa hubaanti waxa ah horuna inaan wixii ay idin geydeen aanu halkaasi idin ka imanin inaydaan inaanu hal milyan shan taas sanadood aanu idin ka imanin aad iyo aad baa mahadsantihiin wadaninimadiina xajista hadii la yiraahdo insha Allah wadankoo dhan baynu doonaynaa inuu cadaalad u sameeyno wadankoo dhan baynu doonaynaa inuu dhisna hadii la yiraahdo ma doonayna intanu halkan idin ku nimaadna mana dhici doonto inaanu idin sheegno waxa leedihiin ina marti u tihiin inamadu markay halkan joogaan ay hadlayaan waxa ka muuqata inay idinku maqan yihiin xoolo ay marti ku yihiin laakiin marti kuma tihidin dalka leedin dhaqaalaha leedin waa cashuurtiini waa wixiini weeye hadday idinka xishoon waayeen waa ila runta u sheegtaan saaka raashin bay keeneen baa la yidhi raashinka idinka leh jeebadahooda kamay soo saarin waa cashuurtiini weeye waxa kaloo aan doonayaa inaan u sheego dad masaakiina baa halkan joogo barakacayaasha waxaan ognahay oo in badan nalo sheegay in dadka barakacayaasha la doonayo raashinka yar ee la siiyay in lagu aadoonsado raashinka dawladdu ma bixiso iyaguna jeebadahooda kama bixiyaan hay'adda WFP ayaa bixisa waxaanu sameyn doonaa hadii la yiraahdo insha Allah sida loo maamulo inaanu qoraal ka sameyno oo baaritaan lagu sameeyo hadii la yiraahdo insha Allah raashinka ay hay'addu sameysa raashinka ka cod la idin kaga iibsado noqon maayo mid la idin ku badelana noqon maayo mid la idin ku aadoonsanada noqon maayo idinkoo xor baa dhalateen gadbad sonkari damiirkiina ma goyso raashinna ma gooyo dadnimadiisana ma gooyo hadday iyagu dadnimadoodii iibiyeen idinku ka yeeli maysaana dadnimadiida iibisa.